ma iska tagayaan madanka marka ma aaminso ma qabsada lilay mise american ho adiga anaga waxa waa qabsan weynayno ma arta maxmiyadna gali baan leenahay meeshan anaga hal qodob bay yaal oo aan waxaanu dhab anaga baarlamaanka markii uu ka fakarayay ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad bedesha waqtiga loogu talagalay hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xilgaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga waa ifaham soo ma marka kullama adiga aad ragaadka aad isku sii fogaysid ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waqtiga un usii dheeraanayo dowladda ha naga tagto laleeyahay madaxweynaha hanaga tago laleeyahay baarlamaanka hanaga tago laleeyahay waa un nin maaragtay isaga usii seeta dheeraynaya unbaa u noqonaya mooyaane nin isaga ee maaratay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado hadday marka doorashada ay mar walba ay dibdhac uu ku yimaado madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedele laga keeno xitaa farmaajo ninkii ratigii buubaalka ahaa maaratay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray sidaan rabay haddaan helay ma gartay ah aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan anaga nooma aha dastuuriyan idinka waxaad tiraahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta meeshaan hal dowlad oo hal badi ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awooddeedan ay tahay baarlamanka oo dowladdana ay tahay dowlad parlamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne boballaare oo shacbiga soo doortay ahayn iyo prime ministerial oo sida ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka ma garta oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin ma aha haddii sharciga la ilaalinayo laakiin waxaasoo dhan marka laysku soo wada duuduubo oo dhan waxaa maanta awoodda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada lifam somal oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka haddana ku heshiiyey weliba wadar ogol waxa la yidhahdo oo consens mid ka mid ah hadduu maanta isaga uu carqaladeeyo way carqaladaysan tahay maaratay doorashada waayo haddiiba aanan soo gudbinin mid ka mid ah shanta maamul goboleed wax dhaqaaqay ma dib ay u dhexaysa hadduu sanad iska haysto meeqaha sagaal bilood waxaa haysateen laba maamul goboleedba ayaa la sugayay soo maa inay soo dhammaystiraan guddiyada hadday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yacni wuxuu ka yahay garwadeen unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha maaha ninka isaga dadka soo xulaya maaha ninka asiga guddiyada maaratay oo asaga keenaya maaha maaha ninka asaga doorashada ee maaratay oo asaga faraha la gelayo laakiin wuxuu u yahay shir guddoon ya marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa hadday wax ku dhiilaana wax halaabayo marka xukuumadda soomaha waa wada ama xukuumadda ama baarlamanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiiyayaal wax la yiraahdo ma jirto qoladaasa xilgaarsiin ah hal dowladeed hal dowlad oo laysku yiraahdo dowladda federaalka dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta afar sana inaad xilka ahaan kartaan haddii baarlamaanka uu yahay xukuumadda iyo weliba madaxweynaha afarta sana waa dhammaatay sidee marka loo dhihi karin afarta sana hadday dhammaatay waxaa ku yaalo qodob dhahay oo 17 September ay wada saxiixeen dowladdan waxaa bedelaysa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay xukuumaddana sidoo kale adiga xukuumadda horta yaa ugu baawar yar markaad fiirisid saddexda awoodood xukuumadda ugu baawar marka ayada ugu baawar yar ma gartay ah waa fulintii ha waa baarmaya markaan ku sheegdo baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenaysa madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha marka sidee ninkii asaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyey oo dhammaan asaga uga awood badnaanaya oo uga dambaynaya oo inta kalena ay suuqa ku gelayaan ya mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin muran kama taagna laakiin idaacadaha unbaa babedela hadba waxay rabaan dadka ugu fasira ma arta labada kun 2020 la maraya dowladdii horena 2017 ahayd doorasho marka la doortay haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishi lixaad ama bishi shanaad ay gaarto sanad dambe ay gaarto ma waxaad leedahay dowladdaas way sii joogaysaa iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah dabcan ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto madaxweyne lasoo doorto baarlamaan lasoo doorto ma iska tegayaan madanka marka ma aaminso ma qabsada laleeyahay mise american ho adiga anaga waa waxba waa qabsan weynayno maaratay maxmiyadna geli baan leenahay gaabka wax laga cararayo waa taa waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay
ayaa taas faa'iidada ay leedahay ma aha eegin qof naceeb iyo qof ku xumeyn iyo hebel baan nacay iyo hebel meesha ku daahay iyo ka tag meesha dawladnimada way wax laga hadlayo hadday dawladdu meesha ay ka baxdo it means bimacna waxa waaye dalkan ma aha waay doorashadii labada isku bixirna iskuma dawladnimada iyo isku maxay doorasho isku bixirna laakiin waa isku xiran yihiino waa in wixii sharci ay dawladdan bedeli lahaa waa in la fuliyaa hadday doorashadu ayaga mar waliba dib ay u dhigaan macnaheedu maaha annaga ha laga tago oo meeshaan waardiyaab haddaad guri adiga aada ku dhaafatid saacaddii adiga aad tiri waa ku imaanaya ee furaha ii hay haddii adiga uu ku waayo gurigaaga isduu iskaga taga ka onay alaabtaada la daldasho ya wuxuu ku sheeganaya wuxuu dhahay adaa iga soo daahay ya no waa inuu kugu simaa oo furihii uu gacantaada u saaro waa hadduu nin yaqaano ammaanada micnaheeda ya laakiin dadka hadda ma garanayo annaga wax dhigan oo sharciyeysan oo lagu heshiiyey oo ummad soomaaliyeed iyo walaa maamul goboleedna ee kuley ka markhaati yihiin oo 17 Septemberna ay ku caddahay dastuuriyan ay u qoran tahay ayaa meesha yaalla ma aha wax aan munaashaq iyo nooga furan iyo dood ya ma iska tegayaan madanka marka amiso ma qabsada laleeyahay mise amerikaan ho adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayn maarta maxamiyadna geli baan leenahay meeshaan annaga hal qodob baa yaalla oo aan waxaanu dhan annaga baarlamaanka markii uu ka fakarayay ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad bedesha waqtiga loogu talagalay hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xil gaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga waa ifaham soo ma marka kullama adiga aad ragaadka aad isku sii fogaysid ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waqtiga uun usii dheeraanayo dowladda ha naga tagto laleeyahay madaxweynaha naga tago had laleeyahay baarlamaanka naga tag laleeyahay waa uun nin maaragtay isaga usii seeta dheeraynaya unbaa uu noqonayaa mooyaane nin isaga ee maaragtay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado hadday marka doorashada ay mar walba ay dib dhacow ku yimaado madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedele laga keeno xitaa farmaajo ninkii ratigii buubaalka ahaa maaragtay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray sidaan rabay haddaan helay ma gartay ah aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan annaga nooma aha dastuuriyan idinka waxaa tiraahdan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta meeshaan hal dowlad oo hal badi ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awooddeedan ay tahay baarlamaanka oo dowladdana ay tahay dowlad baarlamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne boballaare oo shacabiga soo doortay ahayn iyo prime ministerial oo sida ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka ma garta oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin ma aha haddii sharciga la ilaalinayo laakiin waxaasoo dhan marka laysku soo wada duuduubo oo dhan waxaa maanta awoodda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada way faham soo maa oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka haddana ku heshiiyey weliba wadar ogol waxa la yidhahdo oo consens mid ka mid ah hadduu maanta isaga uu carqaladeeyo way carqaladaysan tahay maarata doorashada waayo haddiiba aanan soo gudbinin mid ka mid ah shanta maamul goboleed wax dhaqaaqay ma dib ay u dhexeysa hadduu sanad iska haysto meeqaa sagaal bilood waxaa haysateen laba maamul goboleedba ayaa la sugayay soo maa inay soo dhammaystiraan guddiyada hadday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yacni wuxuu ka yahay garwadeyn unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha maaha ninka isaga dadka soo xulaya maaha ninka isaga guddiyada maaratay oo isaga keenaya maaha maaha ninka isaga doorashada ee maaratay oo isaga faraha la gelayo laakiin wuxuu u yahay shirgudoon ya marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa hadday wax ku dhiilaana wa halaabayo marka xukuumadda soomaha waa wada ama xukuumadda ama baarlamaanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiiyayaal wax la yiraahdo ma jirto qoladaasa xilgaarsiin ah hal dowladeed hal dowlad oo laysku yiraahdo dowladda federaalka dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta afar sana inaad xilka ahaan kartaan haddii baarlamaanku u yahay xukuumadda iyo weliba madaxweynaha afarta sana waa dhammaatay sidee marka loo dhihi karin afarta sana hadday dhammaatay waxaa ku yaalla qodob dhahay oo 17 Septemberna ay wada saxiixeen dowladdan waxaa bedelaysa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay xukuumaddana sidoo kale adiga xukuumadda horta yaa ugu baawar yar markaad fiirisid saddexda awoodood xukuumadda ugu baawar yar marka ayada ugu baawar yar ma garta ya waa fulintii ha waa baarmaya markaan ku sheegdo baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenaysa madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda
oo ra'iisul wasaaraha waxa magacaabay madaxweynaha marka sidee ninkii asaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyay oo dhamaan asaga uga awood badnaanaya oo uga dambeynaya oo inta kalena ay suuqa ku galayaan mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin muran kama taagna laakiin idaacadaha unbaa babedela hadda waxay rabaan dadka ugu fasira ma arta labada kun iyo labaatanka maraya dowladdii horena labada kun iyo labaatanka ee doorasho markii la doortay haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishii lixaad ama bishii shanaad ay gaarto sanadka dambe ay gaarto ma waxaa leedahay dowladdaas way sii joogaysaa iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto madaxweyne lasoo doorto baarlamaan lasoo doorto ma iska tegayaan waddanka marka ma aminso ma qabsada laleeyahay mise amerikaan ho adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayn maarta maxamiyadna geli baan leenahay gaabka wax laga cararay waa taa waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay ayaa taas a faa'iidada ay leedahay maaha eegin qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baa nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha dowladnimada way wax laga hadlayo hadday dowladdu meesha ay ka baxdo idminis bimacna waxa waaye dalkan ma aha waay dowladnimadiiskumaxiranlaakiin waa isku xiran yihiino waa in wixii sharci ay dowladdan bedeli lahaa waa in la fuliyaa hadday doorashadu ayaga mar weliba dib ay u dhigaan micneheedu maaha annaga ha laga tago oo meeshaan waardiyaab haddaa guri adiga aad ku dhaafatid saacaddii adiga aad tiri waa ku imaanaya ee furaha ii hay haddii adiga uu ku waayo gurigaaga hadduu iskaga tago ka onay alaabtaada la daldasho ya wuxuu ku sheeganaya wuxuu dhahay adaa iga soo daahay ya no waa inuu kugu simaa oo furihii uu gacantaada u saaro waa hadduu nin yaqaano ammaanada micneheeda ya laakiin dadka hadda ma garanayo annaga wax dhigan oo sharciyeysan oo lagu heshiiyey oo ummad soomaaliyeed iyo walaa maamul goboleedna ee kulley ka markhaati yihiin oo 17 September ay ku caddahay dastuuriyan.